dawladda Saudiga ayaa sheegtay inay $100 million oo dollar ugu yaabo hayso dib u dhiska qayb ka mid ah dalka Suuriya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi oo kal hore laga qabsaday mintida diinta kooxda dawladda Islaamka. Lacagta uu Saudigu yaboohay ayaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo adeegsigii aasaasiga ahaa ee gobolkaasi oo ay hadda maamulaan maleeshiyaadka kurdiyiinta u badan ee uu Maraykanku taageero. Deegaamada lacagta Sacuudigu bixiyey ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah magaalada Raqa oo ku burburtay dagaalkii looga xoreynayay kooxda Daacish. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr. Donald Trump ayaa soo dhaweeyey yabaha uu Sacuudigu bixinayo. Waxa uuna sheegay in xasilinta gobolkaasi ay muhiim u tahay in kooxda Daacish aysan mar kale ku soo laaban gobolkaas. Madaxweyne Bashar al-Assad ee Suuriya weli kama aysan helin yabohaasi uu Sacuudigu uu siiyey dalka Suuriya. Dowladda Sacuudiga iyo waddamo kale oo carabeed ayaa taageeraya kooxaha kacdoonka wada ee doonaya inay ka takhalusaan madaxweynaha Bashar al-Assad ee dowladda Iran. Ka weliba Ruushka garab istaagay dowladda Suuriya waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Muqbaahiya Caalamiga ee Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.